wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya iyo xubno mas-uuliyiin ah oo uu hogaaminayay ayaa gaaray cisbitaalka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee muqdisho, halkaasi oo uu ku booqday ciidamo dhaawacyo kala duwan kasoo gaaray weerar ka dhacay deegaanada Bariira iyo Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka ayaa mid mid u dul istaagay askarta isagoona ku dhiirigeliyay in ay sii wadaan dadaalka ay ku badbaadinayaan ummadda Soomaaliyeed. Intaasi kadib, Wasiir Xasan Xuseen Xaaji oo ka qayb galay aas loo sameeyey askartii ku geeriyooday weerarkaasi waxa uuna tacsi u diray dhammaan ehelada iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen askartaasi. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون تبك كل انتو أيغو جهاد ايو دين تو ذي الدفاع ايو هاوما لينينا أيد هنا هاد أخري وي هاوما لينينا إنا غيريودين أو دنتين لكن waa inool yihiin idinka garanayn ma ogeyd ilaahay ayidiisaas ku yiri walaalaheena shuhada way ayagoo difaacayo diintooda dalkooda qarinimadooday dhinteen ilaahay shuhadaha ka dhigo anigana waxaan u aaminsanahay inay shuhada yihiin waxaan leeyahay qaraabadii ay ka dhasheen aabbayaashii hooyooyinkii walaalihii abtiyaashii adeeradii ay ka baxeen waxaan leeyahay sabar iyo iimaan ilaahay ha idinka siiyo anigoo ciidan noo ahaayeen qarankeena qaranka difaacayeen waan ka xanuunsanay waan dareennay laakiin sababtii horeba loo qoray waxay ahaayeen inay dhiiggooda bixiyaan dhiiggooda waa bixiyeen waana aaminsanahay inay dalkooda u shahiideen u dhinteen insha allah waalidiintooda iyo xaasiskooda iyo caruurtooda waan ka warhaynaynaa. Kormeerka mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku xoojinayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligan wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee dalka. Shamis Cabdi Keeti, warbaahinta City, Muqdisho.